laagtu way qaatay halkaasayga soo qaatay aniga laba dumara badbaadi baan labada dumara waan soo qabtay talaabiidkii baa noo qabtay biyihii wayna soo wada qaatay bartaasaa lanagaga reeb alxamdulilah dumarku mayba soconaynba dhowr qofna way qaadayba saddex qof bay qaaday oo halkaa lagaga soo reebay dee ilaahay baa mahad iskale hadduu nuu suurtageliyo noo samaynayo dowladda hoose ee degmada gabiile oo taabagelinaysa hirgelinta mashaariicaha miisaaniyadda labada kun iyo labayo labaatanka ayaa maanta axadda 23-ka januari waxay xaafadda 18-ka miya magaalada gabiile ka dhagax dhigeen dhismaha laba biyo mareen ah oo dhibaato baahsan xilliyada roobaadka ku haya bulshada xaafadda ee iskaga kala gooshaya, iyadoo sidoo kale bulshada xaafaddan ay caddeeyeen in biyo mareenadani ay dhibaatooyin baahsan ku hayeen bulshada oo khatar badan ay gelin jireen. Barasaabka gobolka gabiile cabdiqani maxamuud jiidhe, maayarka degmada gabiile maxamed amiin cumar cabdi, gudoomiyaha xaafadda 18-ka miya rooda cabdiqaadir iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa dhismaha dhagax dhigan biyo mareenada ku tilmaamay mid xoojinaya isu socodka bulshada lagagana raysanayo dhibaatadii baahsanayd ee bulshada ka haysatay xilli roobaadka. Maanta waxaa la dhagax dhigayaa laba boondo oo ku yaala xaafadda Tiinmey oo ku hayay dhibaato badan ee shacabka isumarada iyo socodkuna uu joogsan jiray marka uu roobku da-o. waxaan aad ugu mahad celinaynaa xukuumaddayada, shacabkuna aad bay ugu faraxsan yihiin, annaguna waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Maray biyo xanibaan iyo mar jeexjeexa ka dilaacay uu xanibo oo ay ka shaqayn kari waayaan baabuurta qashinka qaada iyo dhammaan booyadaha biyaha u dhaamiya mararka qaarkood guryaha la dhisaya xaafadaha qaarkood oo ay socon kari waayaan goodoonna ku kala riday isku socodkii xaafadda. Waxa weeye hawshaasaan maanta fulinaynaa. Magaaladeenna waxaa culays badan ku haya geedka garanwaaga. Geedkaasi waxaan doonaa adi la dhahdo inay xafiisyada xaafaduhu tartan bay geli doonaan. Gudoomiye kasta iyo xaafad kasta waxaa lagu horumarin doonaa oo lagu daba joogi doonaa waxqabadkiisa. Xaafaddan oo in badan waxa weeye waddooyinkeedu ay garanwaaga iyo waddooyinku xirnaayeen, maanta jaans waxa hesheen inay dowladda hoose gabiile maanta hawshaasi idii fulin doonto. Idinkana waxaan ku bogaadinayaa inaad qayb ka noqotaan oo aad contributionka iyo garanwaaga aad waxayaan xaafadda ka nadiifisaan. annaguna mar walba hiiliyaho ayaanu garabkiina nahay. waxaan rajaynayaa in noqon doonto xaafadda waxayaan ugu quruxoon hadduu ilaahayna gaarsiiyo. mudane gudoomiye, labadan runtii biyomareen ee aan maanta halkan ka dhagax dhiganno waxay ka mid yihiin mashaariicaha gole ahaanaanu qorshaynay sannadka 2022 la fuliyo, kuwooga ugu muhiimsan. miisaaniyadda golaha deegaanku markuu diyaarinayo laba bilood saddex bilood ka horbaa runtii hawsheeda la sii galaa. waxay ka mid yihiin baahiyihii dadweynaha xaafaddan ay noo soo gudbiyeen sannadka in wax looga qabto labadan buundo ama waxa weeye biyomareen dhib weyn bay xaafaddan ku hayeen. sidaa uu odaygu bay nooga waramay, dadkay qaadayeen isu socodka gaadiidka caqabad bay ku ahaayeen. biyaha dusha ka yimaada ayaa laamida toos markay uga soo baxaan halkan soo mara waxay ka fursan weyday markaa in dhismo casri ah oo biyuhu ay toos intay u maraan dooxa la geeyo, isla markaana si fudud ay dadka iyo gaadiidkuba uga tallaabaan aanu u dhisno. wiigan gudihiisa uu bilaabmi doonaa insha allahu tacaala. sidoo kale waxaa noo qorshaysan, maadaama xabaalaha magaalada uu ka fogaaday, iyada in xabaalaha waddo tagta oo carakaawa oo 2 kilomitir roobka ka hor aanu dhammayno, saddexdaa mashruucba si gaara baanu runtii annagoo waqtiga eegana ahmiyad gaara u siinannaa una bilaabannaa insha allahu tacaala. dadweynaha xaafadda iyo deegaankana runtii maadaama shaqada loo qabtay waa inay iyaguna runtii ka shaqeeyaan sidii ay u horumarin lahaayeen xaafadda inta wixii iyaga la gudboon. golaha deegaanka iyo meeyarka iyo dowladda hoosena waa uga mahad celinaynaa. waxaynu isku ognahay hawshaasoo dhammaata inta roobka ka horeysa insha allah si baahida ay u kabto. qaar ka mid a bulshada ku dhaqan xaafadda 18-ka may ayaa iyana dhankooda sheegay inay maanta u tahay guulu soo hoyatay xaafadda 18-ka may, iyagoo u mahad celiyay maayarka iyo xulfadiisa taabagelinaysa dhismahan isla toddobaadadan. aad baan ugu faraxsannahay haddii meesha waxna nooga qabto, aad baan ugu faraxsannahay. xoog iyo dowladda iyadaba waan ugu mahadnaqaynaa. laagtu way qaaday halkaasayga soo qaaday aniga laba dumara badbaadi baan labada dumara waan soo qabtay talaabiidkii baa noo qabtay biyihii wayna soo wada qaaday bartaasaa lanagaga reeb. bismillaahi assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. wallahi ilaahay baa mahad iskale. alxamdulilah alxamdulilah, ilaahaygaa noo suurtageliyey baa mahad iskale. wallaahi dhib weyn bay nagu haysay, dhib weyn bay nagu haysay. qof dhinta meel laga soo saara ma lahayn, maalintuu daad yimaada meel la maro may lahayn, waan u cadilayn. ilaahay baa laakiin noo suurtageliyey. maasha allah maasha allah, waan ku farxaynaa. siduu nooga farxiyan ilaahay uga farxiyo.
ciyaalku halkaa bay ku tugnaanayeen oo cidciid u waraa habeenka ugu galayay. Alxamdulillaah, dumarku mayba soconayn ba, dhowr qofna way qaadayba, saddex qof bay qaaday oo halkaa lagaga soo reebay. Dee ilaahay baa mahad iskale hadduu nuu suurtageliyo noo samaynayo. Aamiinna waxaan leenahay jir oo joog, ilaahay ha ku barakeeyo, ilaahay cadowga ha kaa qabto. Alxamdulillaah, dee ninkii wax qabta lama ogolee yaa, wax qabadka ninka ka dhimanayo hadhintaan leenoo, ilaahay cadowga ha kaa foorariyo. Alxamdulillaah. Kulley ka odayhaan iyo ka xaafadahaanba waa waxqabadkan sugannay. Guddoomiye waad mahadsan tihiin, guddoomiye waxiin waad mahadsan tihiin, bara saabka iyo waxqabadka xukuumaddana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Dhib weyn baa ka haystay buundadan dadweynaha iyo buundo kaloon tegi doonaba. Mar haddii waxqabadkaygii maanta la qabanayana aad baan ugu mahadcelinaynaa. aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Wadadan walaal aad iyo aad baan ugu baahnay, adoo suuqii tigu roobkii soo rogmanayo, awlaadii gurigii ku xidhan yahay, adna aanad u dhaafi karin, dab dhex yaalo, wax walba dhex yaalo. Alxamdulillah, in badan uurka waan ku haynay, ilaaha noo suurtageliya mahad iskale. Maayirkeena iyo guddoomiyaha degmada xaafadba way mahadsan yihiin. Waa Jacfar Cawil Hereer, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.